wasiirka wasaaradda warshadaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Shucayb Maxamed Muuse ayaa sheegay oo ka hadlay qorshayaal badan oo ah ay wadaan ka wasaarad ahaan oo dhinaca warshadaha waddanka ah. Waxaa kale oo uu ka warramay wasiirka wasaaradda warshadaha jamhuuriyadda Soomaaliland safar u dhowaan ku soo maray warshadda sibirka ee gobolka Saaxil iyo qorshayaasha ka wasaarad ahaan uga yaala. Waxa aanu yidhi wasaaraddu waxay gobollada dalka oo dhan ku leedahay waaxo hadday tahay warshadihii shameytada iyo sibirka, warshadihii dhooniga, tiikabka, yacnii warshado fara badan oo ay wasaaraddu maamusho ayaa jira. Markaanu tagnay kormeer ku tagnay magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil, warshada shameytada Berbera oo shaqeynaysa ilaa idamkii inay mar un iman doonto waa wax la rajeynaya weeye. Marka qaybaha kala duwan ee warshadaasi iyo sida ay u shaqeynayso iyo nidaamkeeda oo dhan baan runtii soo kormeeray. Waxaanay u baahan tahay dee runtii maalgelin in la kiciyo, in la hagaajiyo, in haddii hawshaasi noo dhammaato biidnillaahi tacaala oo hagaagtana, dee shaqo abuur iyo in dhaqaalihii waddanka kor kaco ayaa imanaya. Marka cid kasta oo dee kolley way fiicnaan lahayd in la kiciyo warshadda, hadday ganacsatada tahay, hadday dowladda tahay, iyo in maaragtay la habeeyo oo warshaddii shaqeyso. Kuurgelid xaaladda dhabta ay ka jirta iyo shaqaalaha meesha jooga iyo nidaamka iyo waxaaso dhan. Mar kolley riboot dhammaystiran oon ururayno ayaan ku dari doonaa haddii lahay dhaahdo. Annaga qorshahaygu waxa weeyaan inaanu wasaaraddii warshadaha dalka ay noqoto sidaan ballan qaadnay, wasaarad la jaanqaada muxuu ahaa wasaaradaha kale ama dee wadamada dariskeenaba. Dhinaca kale waxa uu sheegay wasiirka wasaaradda warshadaha Soomaaliland mudane Shucayb Maxamed Muuse xiriirka ka dhexeeya ururka warshadleyda dalka Soomaaliland waxaanu ganacsatada iyo welibana warshadleyda waddanka u soo jeediyey inay keenaan agab cusub oo ka duwan warshadaha kale ee dalka. Sidoo kale wasiirka wasaaradda warshaduhu wuxuu ka hadlay waxay ku kala duwan yihiin xilkii hore ee maayirnimada gobolka Gibraay uu hayay iyo welibana wasiirka wasaaradda warshadaha oo uu waqti xaadirkan yahay. Waxa uu yidhi horta xilalku waa isku xilku waa ammaano, waa ammaano, waa kolba intaad culayskiisa dareento. Marka waa laba xil oo labaduba aad u culus weeyey, kana waa boolasigii wasaaraddii u qaabilsaneyd madaxweynaha arrimaha warshadaha waddanka iyo nidaamka oo dhan, taasina waa maayirkii degmada iyo dee waxa weeyaan guddoomihii guddiga nabadgelyada, guddoomihii guddiga horumarinta, guddoomihii guddiga afeenka. Yacnii shaqada degmada aad joogto oo dhan ilaahay adigu ku weydiinaya, kala xisaabtamaya mas-uuliyaddaydiga adiga haya. Tana waa tiyo kasii ballaadhan. Marka xilalku way ma kala cusla, mana kala fiicna runtii. Laakiin waxa weeyaan waxa labada masabunba kala duwan. Dee qofku markuu warshad abuurayo, warshad sameynayo, dee waa inuu marka hore wasaaradda lasoo socodsiyaa, jiw soo qortaa, kadibna ay wasaaraddu ka ogolaataa oo ruqsad ay siisaa. Haddaan wasaaraddu ruqsad siina, dee warshadaasi shaqayn mayso ama warshad shaqaysa noqon mayso. Gebagabadii wasiirka wasaaradda warshadaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa kale oo uu iftiimiyey sida loogu baahan yahay inay guud ahaanba qurbajooga Soomaaliland ka qayb qaataan horumarka dalka.